أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوالة ورك صباحني ما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار قو ميلك فرود دوار كي قدن بي و صباحني ما جمعاه خذ بحساسي اي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي موسو سودي يلحو فرماجو إن حوق لغو بحشو ماهي اسكبح كوبي حمايو حتى هدي عدك لغا هلو أيو يري اسلام مركاسيني إن كرسيغا حوق لغو قادة ماهيني نين كاني بحما أيو يري سنترك او مدك دب ويرر حوقن كو قادي مدح وينها مدح عرق اي كرسيغا جعل محمد عبد الله فرماجو سنتر موسى سودي يلحو ويا تلمام ياب لك بحيي مدح وينها مدحليد كيسو لما دي فرماجو اساقو كهد لي مناسبت كدعد مقالد مقدشو ايو شيغي ان حل كستا او فرماجو لو ديبي سي آنو رالي كأهين لوغا قاضي حدنا حتا حدي اي دورشا دعدو او لغا قوليستو آنو بحي دونين إلا اود لوغا سارو مدح تويدا في الصومالية موية وحا او يرين كان تاريخ ديسا حدي لغا شيكي يو ميل والبا اساقو كدقن ايا لغا فجين ايا ميل والاغو فيري ميلها قارنا والاغو حيري حدنا ان حوق لوغا بحشو ماهي اسكا بحكو بيحي مايو حتى حدي عد بدن لوغا رايو لغا ميابو انو عقل عشو ايو يري سنتر موسى سودي يلحو او امان ايا بوغادين او جيدي عيدا مدي بدبادا قرن سنتر حاج موسى سودي يلحو وحو كلاو شيغي ان حلقي او فرماجو اسكا عسلي حلق الرئيس الوزارة هلابكوني كوي طبنكي انو حفيسكي ساسكا دحفديستي لباتن يتدوى مالموت الا اي اسكر تأمي صوماي كاقادين ميشا سيدي مكولال بساد او كلا ايو يري عد اسكا دقاجيه ايا لو دقاجيه ايونا دبار ديگاي هذا الكيسا موسى السودي ايا كميدا سياسيين تاسيد وينو دليلي محمد عبد الله فرماجو وحونا معاردكو اها انتي وحلكا هايي سيكاستبها اهاتي تاريخ حن ايا ميل اطالة ايو يري مدح وينها مدح ادك اي في الصوماليا بلا شرع دردكو فريو وحا هوال اهي هدي محمد عبد الله فرماجو عدد بدن لوغ الرايو in ay dib noqonayso sidii uu filo Soomaaliya ku banay lahaa dhinaca kale xog cusub oo laga helay arinta Ikraan Tahliil ee afduubka ugu maqannisa Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar 23 sano jir ah kana howlgali jirta hay'adda Nisa oo muddo ka badan 2 toddobaad ah nolol iyo geeri midna lagu haynin waxaana looga shakisan yahay Nisa taliya ku xigeenkii hore hay'adda Nisa Cabdi Salaam Guuleed oo wareysi siiyay idaacadda VOA da oo ka hadlay kiiska Ikraan ayaa si xoojiyay shakiga laga qabo in Ikraan ay ku maqan tahay hay'adda Nisa dawladdi Soomaaliya way ka aamusan tahay meeshii ay ahayd in dawladda ay qeylo dhaamiso oo nabad sugidda ay warqad soo saarto oo ay dhahdo qofkaas ayaa naga maqan sababtaasi waxay keenaysaa shakiga u weyn ee la qabi karo in nabad sugidda ay gacanteeda ku maqan tahay ha noolaato ama ha dhimato ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay inuu jiro tuhun ah in Ikraan loo qafaashay inay ka mid ahayd shakhsiyaad hayay xogta dhalinyaradii loo qaaday dalkaasi Eritrea taasi oo muddooyinkii dambe xiisad horle ka taagneed isla markaasina ay cadaadis xoog leh ku wajahaysa dawladda iyo Nisa hadday dadkii feelashaas hayay ay ka mid ahayd waxaa soo bixiisa sabab aad u weyn oo ah in dawladda ay doonayso inay baabi'iso raadkaasi qof kasta oo ku lug lahaa wax ka ogaa uu ka baxo hawada ama la dilo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo wareysi siiyay idaacadda VOA da ayaa sheegay in gabadhaan laga yaabo inay halis u gashay kiiskii dhalinyarada ee la geeyay dalkaasi Eritrea dawladda ayaa la rabay inay gabadhaan nolol iyo geeri ku sheegto waxaa jira tuhun fara badan oo in kiiskani hay'adda nabad sugidda ku lug leeyihiin iyo dareen xoog leh ayaa jira arrimo xasaasi ah ama xog xasaasi saasiya waxaa laga yaabaa wax ay ogtahay inay dibbane u tahay faylka ciidamadii elektriga loo qaaday ayay haysay waxaas oo dhan baaritaanada ayay ku soo bixi doonaan ayuu yiri Sanbaloolshe hooyo qaali oo maalmo ka hor warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in gabadheeda ay kal hore ka shaqeynaysay xafiiskii Allah u naxariistay injineer yari soo isla markaasina ay xilli habeen ahi raacday gaari u diiwaan gashan dawladda oo la yaqaano gaari ahaan hay'adda Nisa ayaa iska lehed baabuurka gabadha qaaday ayay sheegtay inuu xilli habeen ahay abaar 8-dii habeenimo 26-kii Juun uu ugu yimid gurigeeda kadibna Ikraan ay qaadatay laptop ay ku shaqeynaysay si kastaba ha ahaatee waxaa si weyn isu soo taraya cabsida laga qabo in Ikraan Dr. Tahliil Faarax la dilay isla habeenkii ay raacday baabuurka ka diiwaan gashan Nisa oo xilligaasi la rumaysan yahay in looga yeeray xarunta Nisa fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media xog xasaasi ayaa fadhiyada culus taliyaha booliska Soomaaliya taliye xijaar oo lagu haysto musuqmaasuq xoogan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya hanti dhowrka qaranka ayaa gacanta ku haya kiisas musuqmaasuq ah oo ku kacay
تليها بوليس كا صوماليا تليه حجار ايا كو ايدي سان سيحون او حوليسي ايا وحيس دبامارين حوغن باريطان كا كو سعودة تليها ايا سراكيل كا ترسان بوليس كا صوماليا دلو وداعين ورباهي نداقار تليه حجار او للا ايا ميل او كو هيدو او عبسي او كا قابو بان ريقا صو سعودة اي ساقا كدان كايس لامار كاسيني ميلها ايو مربا مركو هيا نيا هاسا اهاتي مسوق ماسوق حوغن ايا لغو هيا دوان وحالا فيليا ان هانتي دور كا قرانكو او قابتو شير جرايد او ارين تاسي كا حد لايو اسلام markaasina uu cadeeyay culusku soo bandhigay taliyaha booliska Soomaaliya taliye xijaar hantida xilalka iyo dhaqaalaha booliska oo uu adeegsaday qaab qabiil iyo maaliyadeed oo uu ku shubtay jeeb gaar ah ayaa qayb ka ah eedaha hanti dhowrka uu ku hayo xijaar isla markaasina waxa uu doonayaa hanti dhowrka qaranka in uu soo bandhigo si kastaba ha ahaatee in muddo ahi ayuu u nacamleynayay madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo hase ahaatee farmaajo ayaa iminka ku soo diray hanti dhowrka qaranka waxaana la doonayaa eedaha lagu haasto in bannaanka la soo dhigo macquulna ay tahay in xilka laga qaado laguna maxkamadeeyo taliye xijaar dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo soo faragelyay dagaalkii wasiir xamse iyo khadiija diiriye ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen Roble ayaa ugu dambeyn isu keenay wasiirada gargaarka iyo ciyaaraha xamse saciid xamse iyo khadiija maxamed diiriye oo uu dagaal afka ahi dhexmaray kulanka oo ka dhacay hoyga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu dhameeyay khilaafka soo kala dhexgalay labada wasiir oo horey loogu kala bedelay wasaaradaha kuwaasi oo hadallo kulul isku mariyay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada internetka wasiir xamse oo faahfaahiyay kulanka saddex geesoodka ah ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday inay si wadajir ahay ugu heshiiyeen wixii dhacay isaga iyo khadiija diiriye waxa uu yidhi waxaan hoyga ra'iisul wasaaraha kula kulmay walaashay wasiir khadiija maxamed diiriye oo aan iscafinay si wadajir ahna aan ugu heshiinay wixii horey u dhacay ayuu yidhi wasiir xamse dhankeeda wasiir khadiija ayaa sidoo kale cafiskaasi akhbashay islamarkaasina waxay sheegtay inay qaadatay raalligelinta islamarkaasina ay cafisay wasiir xamse saciid waxay sidoo kale ku dartay madaxdeeda qaranka kama weynin raalligelin waa qaadasho walaalkay xamse cafis baa iga tahay aboowe ayay iyaduna tiri wasiir khadiija maxamed diiriye dagaalka labadan wasiir oo hadalhayn badan dhaliyay ayaa yimid kadib markii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uu sheegay in markii loo magacaabay wasaaradda uu waayey xafiis uu ku shaqeeyo sidoo kalena uu u tagay shaqaalihii oo fasax isaga maqan ku dhowaad laba sano ah mushaarna iska qaadanaya taas oo shaqada badan kadib uu sheegay in hadda uu wax walba okay tahay wasiir khadiija diiriye oo hadalkaasi ka caruurtay ayaa dhankeeda ka soo jawaabtay waxayna wasiir xamse saciid xamse ku eedeysay in markii la bedelay uu horey u sii qaatay oo soo celin laga kari la'yahay gaari ay leedahay wasaaradda gargaarka dhinaca kale cumar macalin maxamuud oo ahaa macalin dugsi qur-aana ayaa xalay u geeriyooday sun ay siisay xaaskiisa sida warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyska marxuumkaasi arrintani ayaa ka dhacday xaafadda xaawataako ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xubno ka tirsan ehelada marxuumka ayaa warbaahinta u sheegay in macalin cumar uu dhowaan guursaday haweeneydaasi xalay sumaysay sida aan xogta ku helnay gabadha ayaa macalinka sunta uu u geeriyooday waxay ugu dartay raashinkii uu ku cashaynayay dadaallo caafimaad oo la sameeyey ayaa guuldaraystay markii ay sunta qabatay kadib sidaasi ayuuna ku geeriyooday xalay macalinka allah u naxariistay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.